magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ardayda Soomaaliyeed lagu guddoonsiinayo shahaadooyin, taasi oo la qabto sanad kasta. Wariyaha magaalada Stockholm Abdiqaadir Salwo ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray Stockholm. munaasabad loogu magac diray abaal festi, munaasabadaasoo lagu abaalmariyo ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysay iskuullada ayaa waxaa soo qabanqaabiyay ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed sanad walba, waxaana lagu qabtaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. munaasabadina sidan ayay u dhacday. kusoo dhawaada xafladda abaal oo sanad walbada qabta bisha juun markii iskuulka la helo. acuudu billaahi min ashayaani rajiim. waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaa'ilun fil ardi khaliifa qaaluu ataj'alu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ad-dimaa'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. dhammaan waxaan jeclahay inaan idinka mahadceliyo sida sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ood noo ajiibteen oo naga soo qayb gasheen munaasabadan aan ugu talagalay inaan ilmaheenna ku dhiirigeliyo. xaqi weyn ma jirto ilmahaagi yaraa oo koray oo ka qalinjabiyey ama dhameeyey att komma hit och tala och fira denna dag tillsammans med er. Idag är alla glada, men också väldigt stolta. 9 år i grundskolan är klar. Men nu gäller det att faktiskt ta sig vidare till gymnasiet. För kunskap är makt och utbildning är nyckeln till framgång. Det är viktigt att vi i tidigt skede ser till att ha alla möjligheter för att lyckas. Och därför är skolan grunden för detta. Så det är väldigt viktigt att man satsar i skolan, gör det man kan för att få så bra betyg. För det är det som kommer fortsätta vägen igenom. macalimiinta xafladdan soo qabanqaabiyey si gaarka aan dadka uga shaqeeyey runtii aada ugu mahadsantihiin. talabaad aan leeyahay maadaama ay tahay maalintii ciyaalkii Soomaaliyeed iskuullada ka baxay abaalmarin la siinayo, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada oo maanta hoostooda ka baxaysa. Runtii waxay hadda horseed u leeyihiin inay gymnasia soo galaan. waa ilmaha gariirka dhexaad todobaad sideedaad sagaalaad saddexaad sanaadkan ku dadaalo oo dusi sare markaas ku diyaarino dusi sare marka loo diyaarinayo jaacad loo diyaariyo jaacad loo diyaarinayo shaqooyin muhim ah. waa ardayda ugu sarreysa ama mutaysata shahaadada ugu sarreysa ee klaaska qofkaasi ardaygaasi dhigto. ujeeddada looga dan leeyahay waxa weeye in ardayda kaleeto
ee la dhigata ama kuwa soo koraya soo kobcaya iskuulada bilaabaya iyo kuwa hadda ku jiraba inay ku daydaan oo ay ardaydaas heerka ay gaareen iyaguna ay la gaaraan saxiifisalbo magaalada Stockholm dalka Sweden.